سيدوها هايدا دورستا تيادا قبل كساحل عدفتا أحمد محمود أي وهليان قار كميدا شغالا هايدا سايا ما تسيو ذا جيرا وحا يوغو بين عنتا وقت يدو دعاي يغار حماتي والاقصو غبتي دا كد مغالا دا بربرا وانا هالكا سيكا اللي سيدوها هايدا دورستا تيادا قبل كساحل عدفتا أحمد محمود وحونا فافاينك بحيي alaabahan kala duwan ay soo qabteen ee halkan ku gubayaan sallallahu alayhi wasallam maanta taariikhdu tahay 25kii bishii 8 2022ka halkan waxaan ku gubnaa badeecad isugu jirta mid xumaatay iyo mid dacday oo aan ka soo qabanay dikada barbara anagu ahay dowladsteeda gobolka saaxil horey waxaan u mahadcelinaynaa dawladda hoose oo waxa weeyaan naga shaqeysay markan wax gubayno waxaan kaloo mahadnaqaynaa ciidanka tobataariyada iyo waxa weeyaan maamulaha kastamka wasaaradda maaliyadda shirkadda DP World iyo dhammaan dadka soo noqday ee qayb qaadatay waan u mahadcelinaynaa si gaar ah sidoo kale waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha hay'adda dhowrsiteeda ee gobolka saaxil oo si nafurnimo markaas ugu shaqeynaya qarankooda cadadka alaabadan ugu bayna maanta waxa weeyaan waxay isugu jirtaa 58 kiish oo calafa iyo 42 kiish oo briisa oo dhacay iyo 59 kartoon oo kajaba oo xumaatay ayaa isugu jirtaa dhammaantood waxaan ka soo qabanay marsada barbare maanta aan halkan insha Allah fulinti aanu gelina maadaama qarankan mas'uul uga nahay inaanu ka ilaalino dadka iyo dalkaba wax kasta oo caafimaadkooda iyo badqabkooda khatar ku ah markaas waxaanu taagannahay inaanu alaab kasta oo xumaatay oo aan caafimaadka qofku wanaagsaneyn ama dhacday oo dheedkeedu dhaafay ba inaanu ka qabanno waxa weeyaan waddanka marka aad iyo aad u mahadsantihiin si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha weyn ee hay'adda dowladda gobolka saaxil sidoo kale waxaan qarankooda ku shaqeynayaa xalay halka ka sii wada annaguna insha Allah ta'ala way garab taaganahay sidoo kale maamulka sarna oo maanta ay helayna gudoomiyaha iyo gaasimaha iyo gudoomiyaha xukuumadda sidoo kale waxaan iyaga nolosha shaqeynayaa waxaan kaloo aan ilaaway gudoomiyaha gobolka saaxil oo sidoo kale waxaan qaali nolosha shaqeeyaa iyo tiriyaha qaybtaba dhamaantiin aad iyo aad mas'uuliyad leenahay annaguna waxaan noo ballanaa inaan qarankay ugu shaqeyno sidaacadnimo ay ku jirto hawlkarnimo iyo professionalism iyo xirfadnimo aad iyo aad mas'uuliyad assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hay'adda dhowrista tayada gobolka saaxil ayaa ku foogaysay qacada ugu soo dhigi lahayd cuntooyinka waqtigoodu dhacay ee laga soo qabtay dekedda magaalada berbera xamse axmed ciid wararka telefishka caalamiga ee codka bariga afrika magaalada xabeedka berbera